assalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idin hayo Garaad TV qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo walwal ka muujiyay ciidamada laga soo daabulayo waddanka Eritrea iyo ra'iisul wasaare Roblana ka dalbaday inuu hakad geliyo ciidamadaasi oo lagu soo daldalayo Muqdisho Ra'iisul wasaare ku xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte oo lagu xiray magaalada Hargeysa xilli uu ka degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Maraykanka oo uga digay madaxda maamul goboleedyada dib u dhac ku yimaada hanaanka doorashooyinka Soomaaliya Midowga Afrika oo markii ugu horeysay ka arrinsanaya sidii ciidanka Amisom ay uga bixi lahaayeen Soomaaliya iyo kooxda Shabab oo kaabiga ku haysa magaalada Dhusamareb ee caasimadda Galmudug kadib markii ay la wareegeen deegaano duuladka ka Dhusamareb qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garoobay iyo dhamaystiran isu soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhamaystiran fadlan daawada haddii ay ku tahay xilliga salaada iska joogi daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka moogtahay muwaadiniin kumanaan ka mid a dadkeenna Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saamaysay abaarta daran ee ku dhufatay gobollada dalka fadlan caawi walaalaha raadka u dhimanaya oo u gurmo dadkaaga waayo maanta ayay garab istaagkaaga baahan yihiin uguna gurmo si kasta oo aad awoodo adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu habboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay kuu suurto gasho waxaan ku bilaabaa sida hordhac warkan aan idin kugu sheegayba mucaaradka Soomaaliya ayaa walaac xoog leh ka muujiyay ciidan si sare loo soo tababaray oo ka imaanaya waddanka Eritrea ciidankan oo la sheegay in qaar ay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga waddanka Itoobiya ayaa iminka lagu soo daabulaya magaalada Muqdisho iyadoo dufcadii ugu horreysay ee ciidankaasi ka mid ah oo ka kooban 200 oo askari shalay laga dejiyay garoonka diyaaradaha aadan cabdulla cismaan aadan cadde ee Muqdisho waxaana wararku sheegayaan in qiyaas ahaan ciidan ku dhow 5,000 oo askari oo laga keenaya dalka Eritrea ay maalmaha soo socda si isdaba jooga kaga soo degi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya mucaaradku waxay dalbadeen in si degdeg ah loo hakiyo daad guraynta ciidankaasi iyo xilliga lagu soo aadiyay oo ay walwal ka muujiyaan iyada oo doorashada Soomaaliya la isku maandhaafsan yahay qaramada midoobay waxay kol hore xaqiijisay in ciidankaasi ay ka qayb galeen dagaalada ka socda waddanka Itoobiya tirada dhalinyarada ee ku dhimatay dagaaladii ka dhacay waqooyiga Itoobiya ayaa la isku khilaafsan yahay balse dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in ciidamadaas ay ka qayb galeen dagaalka koholcay waqooyiga Itoobiya ee u dhexeeyay jabhada deegaanka Tigreeg ee TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ee ra'iisul wasaaraha ka yahay Abiy Ahmed ciidankan ayaa hadda la sheegay in lagu soo kala qaadi doono 25 duulimaad oo la qorsheynayo inay cagadhigtaan garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyada oo diyaaradii ugu horreysay oo ah mid military oo laga leeyahay dalka Turkiga oo sida ciidankaasi ay ka degtay garoonka diyaaradaha duulimaad walba waxa uu keeni doonaa in ka badan 200 oo ciidankaasi ka mid ah dowladda Qatar ayaa la sheegay inay bixinayso lacagaha lagu soo daadgureynayo askartaasi maadaama ay fadeexad weyn kala kulantay maqnaanshiyaha ciidankaasi oo lagu eedeeyay Qatar iyo inay qaladay dhalinyaro Soomaaliyeed oo kolkii hore loo sheegay inay wax ka ilaalin doonaan koobka adduunka ee Qatar lagu martigelinayo sanadka soo socda ee 2022 mucaaradku waxay weli aaminsan yihiin in madaxweyne farmaajo uu rabo in uu awood ku sii joogo xukunka waxay walaac ka muujiyeen in xilli doorasho lagu soo aadiyo soo celinta ciidankan oo sanad iyo dhowr bilood sugayay in dalkooda lagu soo celiyo maadaama uu waqti hore tababarku u dhammaaday dood waxay hadda ka taagan tahay ciidankan imaatinkooda dib ma loo dhigi karaa maadaama waqti doorasho lagu jiro ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayay mucaaradku ugu baaqeen in uu dib u dhigo soo daadgureynta ciidanka maadaama dalku ku jiro xaalad halis ah lagana cabsi qabo in ciidankan loo adeegsado arrimo siyaasadeed Roble ayaa lala wadaagay walaaca laga qabo imaatinka askartan iyada oo dowladda Turkigu ay Muqdisho keentay hub culus iyo diyaarado aan duuliyo wadin ahna kuwa hubka xambaara ah oo la sheegay in loogu deeqay sirdoonka Soomaaliya waqtigan kala guurka ah awoodda fulinta ee dalku waxay gacanta ugu jirtaa ra'iisul wasaare Roble si loo yareeyo walaaca jira ama waxa ka dhalan kara imaatinka ciidankaasi wuxuu ra'iisul wasaaruhu awoodaa in uu dib u dhigo keenista ciidankan oo haddii ay yimaadaan si taban u saameyn kara amniga magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale ay doorashooyinku ka dhacayaan
dad badan ayaa qabay in raisul wasaaraha looga baahan yahay in uu ka hadlo arinta ciidankaasi iyo soo daad gureyntooda waxaase walwalka ugu weyn qaba xubnaha mucaaradka ee midowga musharaxiinta iyada oo waalidiinta dhalay askarta laga soo daad gureynaya dalka Eritrea oo muddo badan banaan baxayay dalbanayana in wiilashooda loogu soo celiyo dalkooda hooyo ay iminka farxad gelinayso in ay arkaan dhalintoodii ay weysanayeen oo lagu soo celinayo waddanka Soomaaliya Roble ayaa la sheegay inay u fududahay in sidaasi uu sameeyo balse aanu doonayn inuu carqaladeeyo qorshaha keenista ciidanka oo ay gacanta ku hayaan Fahad Yasiin Haaji Daahir iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa kale oo la sheegay in aanu raisul wasaare Maxamed Xuseen Roble awood u lahayn inuu xakameeyo ciidankaasi haday yimaadaan gudaha waddanka iyadoo oo la qorsheeyay dhowr barood oo ciidankaasi la geyn doono oo kala ah magaalooyinka Muqdisho Gaalkacyo Baydhabo Garbaharay iyo goobo kale oo muhiim ah oo ciidamadaasi ay ka degi doonaan hadii ciidankan ay dalka ku soo laabtaan oo ay dhibaato amni la yimaadaan waxay mucaaradku sheegeen in cidda mas'uuliyadda qaadanaysa ay tahay madaxweyne Farmaajo iyo raisul wasaare Roble oo xilligan dalku ku jiro marxaladda kala guurka ee halista ku soo aadiyay ciidankaasi oo loo adeegsan karo dana siyaasadeed ujeedka ugu weyn ee Fahad Yasiin iyo Farmaajo ay ka leeyihiin soo daad gureynta ciidankaasi iyo ku soo celinta dalka ayaa la sheegay in looga gol leeyahay in ay ka qayb qaataan fulinta qorshaha dib ugu soo laabashada kursiga ee madaxweyne Farmaajo oo xoog iyo xeelad ba lagu bixinayo sidii uu mar labaad Farmaajo majaraha ugu qaban lahaa Soomaaliya mucaaradkuse waxay wacad ku mareen hadii aanu Roble talaabo degdeg qaadin oo ciidankaasi ay shaqooyin amni ka qayb qaataan in ay iyaguna adeegsan doonaan awoodooda wixii mas'uuliyad raaho ka dhashana aanay lug ku lahayn waxay isku halaynayaan mucaaradku ciidan iyaga taabacsan oo militariga Soomaaliya ka tirsan hase yeeshee Farmaajo wuxuu iminka tirsanayaa in ay difaaci doonaan ciidanka laga keenayo Eritrea kuwa uu Turkigu toobaray iyo qaybo kale oo ciidamada dawladda ee gudaha waddanka lagu qalabeeyay kamida oo Farmaajo daacad u ah iminkan ay isu diyaarinayaan inay xukunka ku sii hayaan walaaca mucaaradka iyo waalidiinta wiilashooda baadi goobaya ayaan ahayn mid isqaban kara waxaana la sheegay in mucaaradku ay iminka la yimaadeen waxaana mucaaradka lagu eedeynayaa in ciidankaasi oo ay horey u sheegayeen in ay ka qayb galeen dagaalada ka dhacay waqooyiga Itoobiya oo ay ku dhamaadeen inay iminka ka walwalayaan soo laabashadooda arintaas oo lagu tilmaamay laba codleyn ay ku kacayaan mucaaradka Soomaaliya ee aan halka mowqif lahayn Raisul wasaare ku xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte oo dib ugu laabtay garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa ayay ciidamada amniga ee Soomaaliland xabsiga u dhaadhiciyeen markii uu halkaasii ka degay Carte ayaa ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn wuxuuna muddooyinkii dambe ku sugnaa Hargeysa oo uu iminka safar kaga maqnaa dibna ugu noqday iyadoo uu horey madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi xafis u fidiyay Maxamed Cumar Carte oo ka qayb galay arrimaha siyaasadda Soomaaliya dhowr jeer soona noqday raisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa xilliga uu ku aaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxa ay timid iyada oo dhawaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi digreeta xafiiskiisa ka soo baxday lagu sheegay in xeer madaxweyne lagu ansixiyay in cid kasta oo ku lug yeelata siyaasadda Soomaaliya aan cafis loo fidin oo xabsiga loo dhaadhiciyo waxaa kaloo la sheegay in maxkamad la horgeyn doono cid kasta oo lagu tuumayo ku lug lahaanshiyaha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya walow xilliga xeerku uu soo baxay iyo cafiska loo fidiyay Maxamed Cumar Carte uu cafiska horeeyay xeerkana dhawaan uu soo baxay oo la rajaynayay in loo adeegsado siyaasiyiinta dambe ee ku lug leh siyaasadda Soomaaliya ee xeerka kadib la rajaynayo inay soo dalban doonaan cafiska iyaga oo ka qayb galay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka iminka ka socda waddanka Soomaaliya waxay Soomaaliland sheegtay in aanay aqoonsanayn doorashooyinka Soomaaliya oo aanay qayb ka ahayn qusayna iyadoo wax laga xumaado ku tilmaantay in dad ay ugu yeedhay calooshood u shaqeystayaal ka tagay deegaanada Soomaaliland ay gaaraan magaalada Muqdisho isuna sheegaan inay matalayaan Soomaaliland oo ay ku lug leeyihiin doorashada Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa iminka la ogeyn in uu ku lug lahaa doorashada Soomaaliya waxayse ciidamada ammaanku si awooda kaga kaxaysteen degida diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa markii uu halkaasi cagadhigtay oo uu ka degay waxaa la tuumayaa inuu noqon doono qofka ugu horeeya ee lagu fulin doono xeerka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliland
Xuse Biixi Cabdi ee ku aadanaa in aan cafis la siinayn maxkamadda lala tiigsan doono cid kasta oo ku lug yeelata arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Maxamed Cumar Cartaqaalib oo si weyn loo garanayo islamarkaana uu xitaa aabihii Cumar Cartaqaalib ku lug lahaan jiray siyaasadda Soomaaliya ka hor inta aanu geeriyoon, waxaa la aaminsan yahay in uu weli si maldahan kaga qayb qaadanayo siyaasadda Soomaaliya, arrintaasi oo ay diidan tahay xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Lama oga ah in maxkamad uu ka soo muuqan doono, hase yeeshee xarigiisa ayaanay xukuumadda Soomaaliland weli ka hadlin, waxaase ay Soomaaliland dhowr jeer oo hore ku goodisay inaanay jiri doonin cafis dambe oo loo fidiyo cid ka qayb gasha siyaasadda Soomaaliya. Tani waxa ay u qus goynaysaa odayaashii dhaqanka ee tagay Muqdisho kana qayb galay doorashada Soomaaliya oo wax ka dhisay xubnaha gobollada waqooyi ka soo jeeda ee matalaya Soomaaliland. Dadka sida weyn loo doondoonayo waxaa ka mid ah Boqor Buur Madow oo ay si gaar ah isugu kacsan yihiin madaxweyne Biixi, dhowaana hadal uu jeediyay ku sheegay in Biixi uu ku kacay khiyaano qaran loona baahan yahay in la maxkamadeeyo. Hase yeeshee Boqor Buur Madow ayaa si weyn looga doondoonaya Hargeysa iyada oo lagu sugayo garoomada diyaaradaha ee Soomaaliland oo la doonayo in marka uu caga dhigto in marka uu halkaasi ka dego isna jeelka loo dhaadhiciyo. Hase yeeshee Boqor Buur Madow oo fadhigiisa ugu weyn uu yahay waddanka Imaaraadka ayay warar ku sheegayaan in aanu diyaar u ahayn inuu xilliga ku laabto Soomaaliland oo uu sugayo isbeddel siyaasadeed iyo inta xukunka uu ka wareegayo madaxweyne Muuse Biix Cabdi oo muddadiisa xilhaynta ay ka hadhay hal sano. Soomaaliland ayaa wajahaysa caaburin xoogan iyo xabsi aan dhammaad lahayn intii uu xilka hayay madaxweyne Biixi, iyada oo si weyn ay shacabku kaga quusteen qaabka ay xukuumaddu u wajahayso xorriyatul qowlka iyo sida loola dhaqmayo dadka ka aragti duwan madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliland Muuse Biix Cabdi. Dowladda Mareykanka ayaa digniin culus u dirtay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya iyada oo sheegtay inaan la aqbali doonin dib u dhac dambe oo doorashada ku yimaada. Dowladda Mareykanku waxay mar kale ka dalbatay madaxda maamul goboleedyada inay ka fogaadaan dib u dhac ku yimaada doorashada, si degdeg ahna ay u soo gabangabeeyaan doorashooyin lagu kalsoonaan karo hufan oo loo dhan yahay oo ka dhaca Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu shaaciyay inay muhiim tahay in doorashooyinka waqtigooda ay ku dhacaan. Bayaanka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu yiri hanaan waqtiyeysan oo si ballaaran loo aqbalay ayaa muhiim u ah mustaqbalka Soomaaliya. Warka ka soo yeeray safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa ku aaday xilli dhowr jeer uu dib u dhac ku yimid jadwalka doorashada Soomaaliya, sidoo kalena midowga musharrixiintu ay dalbadeen in la joojiyo doorashada iyaga oo sheegay in boob lagu hayo. Waxay sheegeen xubnaha mucaaradka ee midowga musharrixiintu in doorashada Soomaaliya ay baal martay hanaankii loogu talagalay in ay ku socoto, iyaga oo ku eedeeyay madaxda maamul goboleedyada inay doorashada afduubteen oo ay ka leexiyeen jadwalkeedii. Si gaar ah ayay u dhaleeceeyeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo doorashada bilaabay laguna eedeeyay inay boobeen kuraastii lagu doortay Baydhabo iyo Dhusamareb oo si isku mid ah loogu diiday dadkii tartanka ka qaybgali lahaa in ay sharaxaan, iyada oo dadka tartanka laga hor istaagay ay ku jireen dad miisaan leh oo ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari. Intaa kadib waxaa dhinacyo badan u muuqatay in waxa ka socda Soomaaliya aanay doorasho ahayn balse ay tahay xulasho ay sameynayaan madaxda dowlad goboleedyada oo ku takrifalay awooddii gacanta loo geliyey. Intaa wixii ka dambeeyey mucaaradku waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq u gaara oo ay ku qabanayaan hanaan ay iyagu ku qanacsan yihiin oo ay ku sheegeen in dalka lagu samata bixinayo. Wuxuuse Mareykanku sheegay inaan la aqbali karin waddo ka leexsantan lagu heshiiyey oo aan ahayn doorasho la isla ogol yahay oo dalka ka dhacda islamarkaana aan baahin. Beesha caalamka ayaa ka sii niyad jabaysa dib u dhaca doorashada xilli lagu ballansanaa in 24-ka bishan aan ku jirnay ee Diseembar lagu dhammaystiro hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Horey ayay madaxda dowlad goboleedyada iyo Rooble ugu heshiiyeen in doorashada lagu dhammaystiro bishan Diseembar siiba tan Golaha Shacabka, wixii intaa ka dambeeyana sanadka cusub bishiisa koobaad loo diyaar garoobo doorashada guddoonka labada aqal iyo tan madaxweynaha Soomaaliya, balse ma muuqato weli xitaa in labada bilood ee ugu horeeya sanadka cusub lagu dhammaystiri karo doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo lagu tilmaamay doorashada iminka ka socota Soomaaliya tii ugu waqtiga dheerayd laga soo bilaabo bartamihii sanadkii hore ee 2020.
kan iminka sii dhamaanaya ee 2021 ilaa bilowga sanadka soo socda ee 2022 ayay jiitamaysaa doorashada Soomaaliya. Daneeyasha caalamiga ah ayaa sheegay in aan la aqbali karin loona dulqaadan karin in doorashada dadban oo lagu soo saarayo 329 xildhibaan oo ay dooranayaan ergooyin kooban iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada ay qaadato muddo 2 sano ka badan. Waxay sheegeen in aanay suurtagal ahayn sida ay haatan wax u socdaan, lana doonayo in degdeg lagu jadwaleeyo doorashada oo la qabto hanaan hufan, iyada oo aan dhanna uusan ka bayri karin dhabaha lagu ballamay ee ku qornaa heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashooyinka ee dhexmaray madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Digniinta cusub ee ka timid safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa imaanaysaa iyada oo weli hanaanka doorashada golaha shacabka aan lagu celin jadwalkii lagu heshiiyey habraaci ku qornaa heshiiskii 17-kii Sebtembar. Midowga Afrika ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqay in la dhisayo qorshe lagu bedelayo howlgalka nabad-ilaalinta midowga Afrika ee Amisom ee Soomaaliya ka socda. Golaha nabadda ah iyo amniga ah ee midowga Afrika ayaa ku celiyay inay ka go'an tahay in la dhiso howlgalka xasilinta dhinacyada badan ee UN-ka iyo sidoo kale midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasi oo lagu bedelayo howlgalka hadda jira ee Amisom oo la doonayo in loo bedelo mid ay iska kaashanayaan qaramada midoobay iyo midowga Afrika. Warmurtiyeed ka soo baxay golaha nabadda iyo amniga ah ayaa lagu sheegay in habkani yahay habka ugu wanaagsan ee lagu xaqiijin karo laguna heli karo maalgelinta waarta oo ka timaada qaramada midoobay iyo saaxiibada kale ee taageera Soomaaliya. Balse golaha nabadda iyo amniga midowga Afrika wuxuu qiray in howlgal kasta oo mustaqbalka ah laguna bedelayo Amisom ay tahay inay taageero iyo ogolaanshiyo ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale golaha amaanka ee qaramada midoobay. Warmugtiyeedka ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu yahay hab dhammaystiran oo wax looga qabanayo xaaladaha amniga ee Soomaaliya, taageeridda hirgelinta arrimaha siyaasadda ee taagan, iyo wax ka qabashada colaadaha iyo dib u dhiska iyo nabadaynta Soomaaliya. Golaha nabadda iyo amniga midowga Afrika ayaa ka codsaday guddiga midowga Afrika inuu sii wado la tashiyada qaramada midoobay ee diyaarinta warbixinta wadajirka ah ee maalgelinta howlgalka ku wareejinta mas-uuliyadda amniga ee lagu wareejinayo ciidamada amniga ee Soomaaliya dhammaadka sanadka 2023. Si kastaba ha ahaatee, waajibaadka howlgalka Amisom ayaa ku eg 31 December 2020, waxaana golaha nabadda midowga Afrika uu ka codsaday golaha amaanka ee qaramada midoobay in la gaaro heshiis degdeg ah oo lagu cusboonaysiinayo howlgalka ama lagu bedelayo qorshaha uu iminka ku socdo. Dowladda federaalka ayaa horay uga hortimid qorshahan ka yimid midowga Afrika iyadoo caddeysay inay ka doorbidayso in howlgalka Amisom lasoo gabangabeeyo islamarkaana ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay la wareegaan mas-uuliyadda amniga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in aanay aqbali doonin dib u dhac dambe oo ku yimaada howlgalka nabad-ilaalinta midowga Afrika ee Amisom, lana joogo waqtiga ay ciidamada amniga Soomaaliya la wareegi lahaayeen ammaanka dalka oo ay isaga uleeli lahaayeen ciidanka ka socda dalalka Afrika ee Soomaaliya nabad-ilaalinta u jooga muddada 10 sano ka badan. Ciidankan inta ay ku sugnaayeen Soomaaliya kamaanay soo hooyin guul iyo natiijo wax ku ool ah howlgalka ay wadaan. Waxaase la sheegay in dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya ay ka macaashaan adduun lacageed oo aad u fara badan. Waxaa si gaara loogu eedeeyey golaha midowga Afrika in aanu ahayn qorshe lagu bedelayo ciidanka Amisom, taa beddelkeedana uu door bidayo in howlgalka la hoos geeyo qaramada midoobay halkii uu horay u hoos joogay midowga Afrika. Sababta ugu weyn ee loo hoos geynaya howlgalka qaramada midoobay ayaa ah in la helo maalgelin dheeri ah, maadaama midowga Yurub oo howlgalka dhanka dhaqaalaha ka taageeri jiray uu joojiyey lacagtii uu ku bixin jiray ciidamada Amisom ee ku sugan Soomaaliya. Qaramada midoobay ayaa soo shuruud ka dhigtay haddii howlgalka iyada la hoos geynayo in ciidanka la ballaariyo oo lagu soo daro kuwo ka baxsan dalalka Afrika oo uu UN-ku keenayo. Waxaase arrinta iska diiday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in aanay xilligan xamili karin dalal hor leh oo ciidamo u soo dira Soomaaliya lacagna ka sameeya waddanka Soomaaliya gudihiisa. Dalalka iminka ku jira howlgalka nabad-ilaalinta midowga Afrika ee Amisom ee Soomaaliya ka socda ee kala ah Kenya, Burundi, Uganda, Djibouti, Itoobiya iyo sidoo kale Sierra Leone ayaa waxa ay ku taamayaan in ay sii kordhistaan howlgalka oo ay dhaqaale dheeri ah u helaan ciidankooda. Waxaa kaloo jira dalal kale oo doonaya inay howlgalka ku biiraan oo ay Masar ka mid tahay. Dhowaan ayay ahayd markii
ergay sare oo ka socda dalka Masar oo matalay midowga Afrika uu ka degay magaalada Muqdisho halka uu u tagay wada hadal la xiriiray sida hawlgalka loo ballaarin lahaa balse dawladda federaalka oo eriday ku xigeenkii ergayga midowga Afrika ee Soomaaliya oo ku lug lahaa arrimaha dib u habaynta ciidamada qalabka sida iyo ka bixitaanka ciidanka Amisom ayaa waxa ay ku adkaysanaysa in aanay aqbali doonin muddo kordhin horle oo loo sameeyay ciidanka Amisom iyadoo door bidaysa xukuumadda Muqdisho in ciidamada qalabka sida la maal geliyo oo iyaga laga taageero wixii farsamo iyo sidoo kale dhaqaale ah oo ay u baahan yihiin kadibna ay ku filan yihiin amniga waddankooda oo ay soo afjari karaan kooxaha dawladda ka soo horjeeda oo ay ugu horreyso kooxda Al-Shabaab ee weli gacanta ku haysa gobollo badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa kaabiga ku haysa magaalada Dhusamareb ee caasimadda galmudug iyaga oo la wareegay deegaanka Eeldheere oo qiyaastii dhowr iyo toban kilomitir u jira caasimadda maamulka galmudug ee Dhusamareb una dhexeeya Dhusamareb iyo Gurceel. Al-Shabaab ayaa sidoo kale cadaadis ku haya magaalooyin kale oo ka mid ah galmudug sida Wisil, Godin Labe iyo sidoo kale Gurceel iyada oo la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay iminka ku wajahan tahay deegaanada galmudugu ay doonayso in ay ka qabsato dhul horle. La wareegitaanka deegaanka Eeldheere ee Al-Shabaab kadib waxa ay dab qabsiiyeen saldhiggii ay ciidanka dawladdu ku lahaayeen deegaankaasi iyagoo intaasi kadib dib uga ruqaansaday oo ku laabtay dhulka hawdka ee deegaanka Eeldheere. Eeldheere waxay ka mid ahayd goobihii ay horay ugu dagaalameen ahlusunawal jamaaca iyo ciidamada dawladda waxaana halkaasi laga faarujiyey oo laga saaray ciidanka ahlusunawal oo iminka bool ku sugan 24 saac ee lasoo dhaafayse waxay Al-Shabaab la wareegeen deegaano badan oo ka tirsan galmudug iyaga oo iminka ku taamaya inay qabsadaan dhul horle. Duulaanka Al-Shabaab ee ku wajahnaa galmudug 48 saac ee lasoo dhaafay ayaa lagu tilmaamay kii ugu cuslaa ee dhawaanahan ay kooxdu soo qaado iyadoo oo hawlgalkan u yimid xilli madaxweynaha maamulka galmudug uu ku maqan yahay dalka Turkiga oo la sheegay inuu fasax iyo dalxiis u joogo ciidankii ay galmudug geysay magaalada Gurceel ee ahlusunna la dagaalamayna aanay weli qaadin wax tallaabo ah. Maamulka galmudug ayaa lagu eedeeyay inuu ka gaabiyay dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab iyada oo sidoo kale cabsi iyo cadaadis ka yimid dhanka kooxda Al-Shabaab laga soo sheegayo degmada Wasiil ee gobolka Mudug halka oo ay fariisiin ku leeyihiin Itoobiya ka tirsan ciidanka daraawiishta galmudug. Galmudug weli kama aanay hadlin duulaanka cusub ee Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanada ku xeeran Dhusamareb iyo la wareegitaankooda deegaanka Eeldheere iyaga oo horay u tagay deegaanka Godin Labe oo isna u dhow magaalada Cadaado. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay galmudug ka haystaan magaalooyin muhiim ah sida Xaraf Dheere, Eelbuur iyo magaalooyin kale iyaga oo ku taamaya inay dhul hor la qabsadaan. Waxa inta ku dhan wararkii ugu danbeeyay ka daawanayseen Garaad TV.